بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو وعانو ونكسن داود يال هالكن ونحر كوررك وعد كسو دباتان وتكسو سغدان وربحن وراد كان هديا لون رالو كان نقضي وحيابات دابد دونتان وحا كامد نكون دونا وزير كاريمه دي بده اسماليا وكلان لقا تاي ديجي سادل كاسي سعود عربيا وعن دي سو قد بين دونا كلان كاسي وحيابات لغو غرفيي سيدو كلم حيكا وده اللان تليو اذواء يوسف راقه تليا عيدا كحوق دل كاسوماليا دي سفير كدل قاسي قادر وعن دي سو قد بين دونا حوقي قدن بيه كلان كاسي muqdisho wadooyinkeeda qaar oo xiran maanta iyo doorasho dhacaysa waxaan idin soo gudbin doonaa xogii ugu dambeeyay arrimaha ku gadaaman doorashadaas kuraasta dhacaysa iyo cid ku fadhiisay aan sidoo kale idin soo gudbin doonaa midowga Afrika iyo dawladda federaalka ee Soomaaliyana waxay bayaan soo saareen si wada jir ah oo ay kaga hadlayaan xaaladii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya si kasta oo ay xaaladu noqoto bayaankaasi waxyaaba lagu gurfiyay aan ku eegi doonaa waan idin kugu soo gudbin doonaa daawadayaasha sida tooska ugu xiranow halkan waa nuxur ka wararka hadii aad ku cusubtahay ka mid noqo legray shir gree araad adigu waxay kula tahay ka dhiibo adigoo ku soo biiraya gambaraalka furanaya subscribe saaraya la wadaagaya saaxiibadaada aynu ku bilaawno mar kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay dhigiisa Saudi Arabia Amir Faisal wasiirka arrimaha dibadda ee Saudiga Amir Faisal bin Farhan Al Zawd ayaa qadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxaan ugu mahadceliyay sida Soomaaliya ay u garab istaagtay Saudiga in bandhigga Expo 2030 lagu qabto magaalada Riyadh sidoo kale waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo gobolka adduunkuba iyo arrimaha labada dal si gaar ahna u quseeya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale dhigiisa Saudiga la wadaagay horumarada ay gaadhay Soomaaliya iyo waliba xaaladaha bini'aadnimo ee dalka ka jira xilligan oo abaaraha ugu weyn ay taagan yihiin Saudiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhaxaya xiriir soo jireen ah kaa oo markaas ku qotoma walaalnimo iyo islaannimo iyadoo ay xusid mudan tahay in Saudiga uu taageero xoog leh u siiyo dawladda federaalka ee Soomaaliya inkastoo calaaqaadka Saudiga Imaaraadka Masar iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya ay xumaayeen sanadihii aanu soo dhaafnay ee dawladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo qadar safiirkooda iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka way kulmeen hadaba maxay ka wada hadleen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odwa Yusuf Raage ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka dawladda Qatar u jooga Soomaaliya Danjire Hassan Hamza Azada kulanka ayaa labada masuul waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac iyo dardargelinta taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale kulanka ayaa diirada lagu saaray xoojinta iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliye Odwa Yusuf Raage ayaa safiirka la wadaagay dadaalka ay dawladda Soomaaliya ugu jirto in la dhiso awood ciidan oo tayo leh si buuxdana ay ula wareegi karaya sugidda amniga guud ee dalka Soomaaliya si meesha looga saaro ciidanka AMISOM ee markaasi wadamada Burundi Uganda iyo wadamo kale oo dhowr ah ka jooga Soomaaliya waxaana socda qorshe ugu dambeeyay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markaas kula wareegi lahaayeen guud ahaan amniga dalka. Wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran. Doorasho ayaa dhacaysa hadaba. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa markaas xiray qaar ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo kan noocyadiisa kala duwan ayaa xiray dhinaca wadada Juba laga soo bilaabo agaarka guriga Maxamed Dheere ilaa isgooyska Ceelgaabta. Ciidamada ayaa u diidaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan inay u soo gudbaan dhammaan wadooyinka gala dugsiga tababarka General Kahiye ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Sababaha wadooyinka saaka loo xiray ayaa lagu sheegay in maanta guddida hirgelinta doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee Soomaaliland in dugsiga tababarka booliska ee General Kahiye ay ku qabanayaan doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Guddiga ayaa maalmihii la soo dhaafay ku hawlanaa diiwaangelinta musharaxiinta shanta kursi ee doorashadoodu maanta dhacayso kuwaasi oo kale ah hob 204 oo ay markaasi ku fadhido Suuri Diiriye Carab hob 204 oo uu hadda ku fadhiyo Cabdirasaaq Daahir Maxamuud hob 263 oo uu dhowrkiisana lasoo dhaafay uu ku fadhiyo Muuse Saciid Jaamac kursiga kale ee sumadiisu tahay hob 207 oo uu ku fadhiyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caateeye iyo hob 205 oo ay ku fadhiso Sahre Cabdulqaadir Cabdiraxmaan.
guddida hirgelinta doorashooyinka ee gobollada waqooyi ee Soomaaliland ayaa horey Muqdisho uga qabtay doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka, sidoo kalena dhowaan ayay qaban doonaan doorashada kuraas kale oo markaasiyana Soomaaliland ku dhari ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, doorashooyinku ayaa loo qabtay in lagu soo gebagabeeyo 25-ka bishan Febraayo, taasoo 15 cishe naga xigto, waxaana sidoo kale la filayaa haddii waqtigaasi ay ka dib dhacdo in Mareykanku uu cunuqabateyno dheeri ah uu ku soo rogo dhanka lacagaha ah, bangiyo badana lacag laga xayiri karayo shakhsiyaad dhowr ah oo Soomaaliya u dhashay ama uu madax ka ahba ama uu horey ugu soo noqday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa kulan yeeshay, bayaan ayay si wadajir ah u soo saareen. Haddaba bayaankaasi muxuu daaran yahay? Shir toddobaadkii lasoo dhaafay u socday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa waxay ka soo saareen bayaan wadajir ah oo looga hadlayay howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Bayaanka oo ka kooban laba bog ayaa waxaa diiradda lagu saaray shaqooyinka u qabsamay AMISOM iyo kuwa culus ee weli horyaalla, iyadoo la isku raacay in magaca laga beddelo howlgalka AMISOM, waxaana bayaanku u qornaa kadib markii lasoo dhaweeyey wafdiga Midowga Afrika, qaramada midoobay, Midowga Yurub, doodaha farsame ee kooxda 4 xubnood, iyo markaasi wadahadalada la qabtay 18-kii Janaayo 2022 ilaa 9-ka Febraayo 2022 ee horumarinta fikirka howlgalada, warbixinta wadajirka ah ee xulashooyinka taageerada saadka ee howlgalka cusub ku meelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Labo, kadib markii la xusay geesinimada iyo nafurnimada ciidamada AMISOM iyo ciidamada amniga Soomaaliya ay nafta u hureen la dagaalanka Al-Shabaab, isla markaana la ammaanay doorka AMISOM iyo kan dalka ay markaasi ciidamada ka joogaan Soomaaliya, eel markaasi la dhisayo ciid Soomaaliya oo xasiloon oo nabad ah. Saddex, kadib markii lasoo dhaweeyey qariidad howlwadeed waa howleed oo ay diyaariyeen kooxda 4 xubnood ee COPANUS waa CONUPSka, warbixinta wadajirka ah iyo xulashooyinka taageerada saadka ee howlgalka cusub ku meelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyo xaqiijinta muhiimadda ay leedahay in la raaco jadwalka iyo habraacyada dhammaystirka CONUPS ka warbixinta wadajirka ah iyo xulashooyinka taageerada saadka ee ku jira qariirada howleedka lagu heshiiyey ee kooxda 4 geesoodka ah. Kadib markii la aqoonsaday heshiiskii hore ee farsamo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlgalka Afrika ay kala saxiixdeen Addis Ababa 21-kii Janaayo 2022 ee ku saabsanaa cabbiraadda iyo ujeedooyinka istaraatiijiyadeed ee mustaqbalka ee howlgalka ku meelgaarka ah ee Midowga Afrika iyo Soomaaliya, iyo in la xuso ka qaybgalka kulanka iswadaarsiga ee Qaahira ee uu ku saabsan hannaanka Soomaaliya iyo 2021 kadib soo agaasintay xarunta caalamiga ah ee Qaahira ee xalinta khilaafaadka, nabadeynta iyo dib u dhiska. Kadib markii la isku raacay horumarka laga sameeyey diyaarinta qabyo qoraalka CONUPS, qabyo qoraalka warbixinta wadajirka ah, iyo qabyo qoraalka xulashooyinka taageerada saadka ee Muqdisho intii u dhaxeysay 9-kii Janaayo 2022 ilaa 9-ka Febraayo 2022 oo ay waafaqsan tahay qariidada lagu heshiiyey 4 kooxood. Kadib markii loo mahadceliyey saaxiibada caalamka ee taageerada siinaya AU, AMISOM iyo dowladda federaalka 14-kii sano ee lasoo dhaafay dadaalada lagu xoojinayo nabadda Soomaaliya, kadib markii la isla ogaaday in hawsha kooxda farsamada markaasi 4 geesoodka ah loo gudbin doono madaxda sare ee markaasi kuwaatarka si loo tixgeliyo, maxaa xigaya? Kooxaha farsamada 4 geesoodka waxay ku heshiiyeen sida hoos ku xusan: ee gudbinta qabyo qoraalka CONUPSka, qabyo qoraalka warbixinta wadajirka, qabyo qoraalka xulashada taageerada saadka iyo hirgelinta waa shirka heerka madaxda sare ee kuwaartadka, waxaana loo qorsheeyay inta u dhaxaysa 14-ka ilaa 18-ka bishan si loo tixgeliyo. Ba, gudbinta qabyo qoraalka CONUPSka, qabyo qoraalka warbixinta wadajirka, qabyo qoraalka xulashada taageerada saadka ee shirka heerka madaxda sare ee kuwaadka, waxaa loo qorsheeyay inta u dhaxaysa 21-ka ilaa 22-ka bishan si loo ogolaado. A, gudbinta qoraalka kama dambeysta ah ee 3 nuqul ee golaha nabadda iyo amniga Midowga Afrika iyo golaha amniga qaramada midoobay waa ugu dambeyn 7 Maarso 2022 si loo tixgeliyo looma la meelmariyo 13-ka Maarso 2022. Dhammaad ayaa lagu yiri waxa uu ahaa war saxaafadeed aan idin dulmarinay oo ay si wadajir u soo saareen markaasi Midowga Afrika iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
halka